kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Alinsida Media. Fadlan haddii aan ku cusubtay subscribe sar kumbeelka furuudda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo si weyn u naqdiyay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka isla markaasina qoraal hanjabaad ahay dhagta dhiigga u diray hase ahaatee kadib markii ra'iisul wasaare ku xigeenka mahad guuleed khadar oo u jawaabay 12 musharax ee kasoo horjeestay guddiga ayaa waxa isu soo taraya dagaalka siyaasadeed ee ka dhex oogan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aan ku horeeyo mahad salaad waxa uu yiri ama uu soo qoray, Soomaalida waxay ku maamahdaa ciirtaada dhamme ayaa caydaada yaqaano waa nasiib darro mahdi guuleed oo dad iyo duunyaba ka aradan. Shaqada keliya ee xamar oo u joogana ay tahay guulwadeynta farmaajo iyo dulleynta dadka uu ka dhashay in uu caawa sidaa inoogu daadacsado, ayuu yiri mahad salaad. Xildhibaan mahad salaad oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri guuladow xamar waxay caan ku tahay koriso, kibriso iyo kufiso, waxaan ku leenahay nimaan kuu furi doonin yuusan ku rarin, farmaajo waa tagay ee dadkaaga ha ka dhex bixin, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisii garbaashka ahaa ee xildhibaan mahad salaad uu bartiisa gaarka ay soo dhigay asigoo u jawaabaya ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mahdi guuleed oo asigana hadal kulul soo dhigay bartiisa gaarka ee facebook-ga asigoona farriin u diray 12 nin ee mucaaradka ah ee shalay waraaqada soo saartay. Dhinaca kale mahdi guuleed khadar oo u jawaabay qeyre iyo musharaxiinta go'aanka soo saaray. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu aad ula yaabay warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay 12 musharax ee sanadkani mid waliba uu doonayo inuu qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalkii shalay ka soo baxay musharaxiinta oo ah kuwa ugu saameynta badan mucaaradka ayaa walaac loogu muujiyey hannaankii loo soo xulay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka iyagoo dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo. Mahdi guuleed ayaa qoraalkiisa ku bilaabay waxa aan aad ula yaabay qoraal sida la sheegay ka soo baxay mas-uuliyiin ku siman musharaxiinta madaxweynaha ee doorashooyinka 2021. Qoraalkaasi oo lagu duraayo guddiyada doorashooyinka waxaa ka muuqday kalsooni darro, quus iyo niyad jab, ayuu yiri ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mahdi guuleed khadar. Master guuleed ayaa qoraalkiisa laga dheehan karay qirashada in guddiyada cusub laga soo dhex xulay shaqaalihii xafiisyada dowladda isagoo tilmaamay in wax farqi ah aysan u dhexaynin guddiyadii qabtay doorashadii 2016 iyo kuwa iminka. Mahdi sida uu qabay isku hanaan ayaa loo maray guddiyadii ay magacaawday dowladdii hore ee Xasan Sheikh Maxamuud iyo kuwa ay haatan magacaawday dowladda farmaajo. Waxa uu yiri waxa aan garan waayo farqiga u dhexeeya guddiga doorashada heer federaal iyo Soomaaliland ee 2016 iyo kuwa 2020 oo ay labaduba kasoo dhex muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo labada xafiis u kala shaqeyn jiray ama shaqeeya iminka, ayuu yiri. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaare ku xigeenka mahdi guuleed qadar ayaa qoraalkiisa ku yiri miyaanu arrinku ahayn hal diidani geed ay ku xogato ma weydo, mise waa hawraartii Soomaaliyeed ee marka geela loo heeso uu ragu goranyada u heesi jiray. Waxa uu kusoo gabagabeeyey walle ina ragow tala adduunya taada uun ma ahan, taasoo ula jeeda mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee naqdin xooggan ayaa ka dhalatay qoraalkiisa, waxaana isla markiiba si xun u soo garbaashay xildhibaan mahad salaad. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Tigreya oo guulo laga sheegtay, sidoo kale madaxweynaha gobolkaasi ayaa sheegay in xabad joojin la sameeyay. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in halkaasi ay soo afjari doonaan dhowaan. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in militariga ay qabsadeen garoon diyaaradeed oo 60 kilomitir u jirta magaalada Humeira ee ku taalla gobolka Tigrey kuna teedsan xuduudaha dalka Eritrea iyo Suudaan. Warbaahinta ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirada ay askar ay sheegeen inay yihiin Tigrey oo isa soo dhiibay ama isku dhiibay ciidamada dowladda Itoobiya. Hase yeeshee wakaaladda wararka ee Tigreyga ayaa sheegay intaasi aysan waxba ka jirin oo ay qayb ka tahay dacaayadda ay faafinayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee AFP ayaa ilo wareedyo kasoo xigtay in 20 askari iyo shacab Itoobiyaan ahi ay u tallaabeen xuduudda dalkaasi Suudaan. Dagaalka ayaa xooggiisa ka socda galbeedka gobolka Tigrey meel u dhow xuduudda Suudaan iyo Eritrea. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa difaacay howlgalka military oo ay xukuumadda sameynayso, wuxuuna soo jeediyey inay wadi doonaan inta hubkardhigis lagu sameynayo kooxaha hubaysan. Kadib markii hubkardhigis lagu sameeyo kooxaha abaabulan ee dembiilayaasha ahi inta dowladda sharci ahi gobolka looga soo celinayo, isla markaasina dembiilayaasha baxsadka ahi cadaalad la horkeenayo, ayuu yiri Abiy Axmed, dagaalka waan sii wadaynaa.
danka kale aqalka cad ee Mareykanka ayaa laga soo hadal qaaday xiisadda ka socota dalka Ethiopia iyadoo Elizabeth Warren ay aaminsan tahay in gobolka Tigray aan la gaarsiin karin kaalmo bini'aadinimo qaramada midoobay ayaa sidoo kale ka digtay dagaalada halkaasi ka socda kuwaasi oo laga yaabo inay ku barakacaan dad ku dhow 10 milyan oo qofood حق حساسي الرئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي خيرو دكتا ديق قدري في الله صوماليا إسلام ركاسين السوين وقصو هرجي استي قد دورو شوين كقرنك لنصف تلوي إيو طبان مشرحة يؤتاقن حلك ومعارضة إسلام ركاسين قبي أهان تود بقاركود إيو كسوغ يهين دل كاسي كينيا قرال أو صوت دابا عي رئيس الوزاري هوري صوماليا حسن علي خير أيا وحا أو كويري سيدة تن سيدي آن أو شايغا يشيرر كي قلها وسيرة دا إيو طبان كي مي إيو سغال كي جولاي لبقوني اللواتك إنت حلك آنان إسكا عسيلين kahor waxaa lagama maarmaan ah inay dalka ka dhacdo doorasho xor ah oo xasiloon wadar ogol ahi waqtigeedana ku qabsoonto ayuu yiri ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre haddaba waxa aan maanta oo taariikhda tahay 10ka November 2020 cadeynaya inaan ka mid ahay musharaxiintii saxiixday warmurtiyeedkii ku taariikhaysnay 10ka bisha 11aad 2020 ee ciwaankiisu yahay mowqifkii iyo go'aanka musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ee ka qaybgalka doorashada 2020-2021 taas oo aan walaac uga muujinay qaabka dowladda federaalka u maamuleysa doorashada iyo guddiyada loo qorsheeyay in ay doorashada maamulaan waxa uu yiri aniga oo aaminsan in ciidamada amniga ay hayaan shaqo qaran oo aad muhiim u ah oo ay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo haddana sax ma ahan inay ka mid noqdaan guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka sidoo kale waxaan aaminsanahay guddiga maamulaya kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland in loo maareeyo qaab wadar ogol ahi qadarin leh waafaqsanna heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ku gaareen Muqdisho 26kii September 2020 si kastaba ha ahaatee musharax ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhulka la jaray filla Soomaaliya isla markaasina la soo saftay madaxdii hore ee qaranka ugu horeeyo Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Sharif Sheikh Ahmed haddaba musharaxiinta warmutiyeedka soo saaray oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre uu ka mid yahay waxaa ka mid ahi madaxweynihii hore ee 7aad mudane Sharif Sheikh Ahmed madaxweynihii 8aad mudane Xasan Sheikh Maxamuud ra'iisul wasaarihii hore mudane Xasan Cali Khayre madaxweynihii hore Koonfur Galbeed mudane Sharif Xasan Sheikh Aadan madaxweynihii hore dowladda galmudug mudane Cabdigariin Xuseen Guuleed professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandhi Cabdulqaadir Cusubla Cali Danjire Daahir Maxamuud Geele wasiirkii warfaafinta hore wasiir hore ahna musharax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mudane Cabdinaasir Cabdulla Maxamed xildhibaan Mustaf Sheikh Dhuxulow mudane Maxamed Cabdiraxmaan Siriin si kastaba ha ahaatee qalqal xooggan ayaa iminka filla Soomaaliya soo gaaray maadaama mucaaradkii ugu xoogganaa abid oo iminka isku hubbahaysanayo dalkaasi Kenya dhinaca kale duqa Muqdisho oo maanta ka hadlay arrimo halis ah iyo saameynta cudurka caabuqa 19 guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in muhiimad ay leedahay in dadka laga wacyigeliyo cudurka halista ee caabuqa 19 si looga feejignaado faafidda caabuqa oo iminka adduunka kusoo laba kacleeyey waxa uu sheegay guddoomiyaha in cudurka uu yahay dilaa oo kumanaan qof ay u geeriyoodeen halka kuwa kalena uu weli hayo ayna muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo si uusan u faafin ayuu yiri duqa Muqdisho ayaa tilmaamay in maamulka gobolka uu olole buufin ahi sameeyey xilligii uu cudurka saa'id ku ahaa caasimadda dalka islamarkaasina la sameeyey dadaallo dhowr ahi oo looga hortagayo cudurka guddoomiye Cumar Finish ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay daraasaad ka hadlaysa saameyntii uu xanuunka caabuqa 19 ku yeeshay shacabka ku nool gobolka Banaadir sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya wakiilka UNDP ee Soomaaliya agaasimaha iyo qaar ka mid ahi guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir daraasadan oo lala kaashaday midowga Yurub iyo hay'ada kale ayaa waxaa la soo bandhigay unugyo xalka waara ee maamulka gobolka Banaadir waxaana ay ku saabsanaayeen cudurka caabuqa 19 si kastaba ha ahaatee dalka Soomaaliya ayaa waayadii u dambeysay cudurka caabuqa 19 laga soo sheegin halka adduunyada intiisa kale oo si weyn u soo laba kacleeyey